weli waxaa soconaya tartanka heerka labaad ee xiisaha gaarka ximbaarsan ee kubadda cagta. Waxa uu ka soconayaa gegadan Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Tartankan waxa uu soconayaa muddo 2 bilood ah, waxaase ka qayb gelayay 32 kooxood. 16 ka mid ah 32-daas kooxood ayaa horay tartankan isaga macsalaameeyey iyagoo u dhacay heerka 3-aad. Tartankan ayaa waxa uu soconayaa wareegiisa 2-aad oo ay markaa isaga hor yimaadeen 16 kooxood. 4 kooxood ayaa xilligan u gudubtay wareegga 8-aadka. Kulankii 5-aad ayaase ka soconaya garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdulcaziis Xasan Cadow Jaaburi, ayaan wax badan ka weydiin doonaa hore u socodka tartankan iyo weliba heerarkii kala gedisan ee tartamada ka soconaya gegada Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Maanta waxaan joognaa stadium Laqanyo. Aad ayaan uga mahadcelinayaa warbaahinta Hirshabeelle. Waa maanta tartanku wuxuu mari hayaa marxaladiisii 5-aad. Insha Allahu Tacaala waxaa ka dhiman 3 kulan wareega 3-aad ay u soo gudbayaan 8 naadi. Insha Allahu Tacaala horyaalkii sareedana wuxuu naga galay hakad si aan u dhameyno wareega Serbida aan 8 kooxood oo dheesho group u soo gudubto. Insha Allahu Tacaala waxaan rabnaa inaan haddana aan bilowno maalinta Isniinta ah ee sareedii. Insha Allahu 8 kooxoodna waxay dheeli doonaan isbuuca kale teha ka dheeli doonaan Insha Allahu Tacaala 4 maalmood si aan u helno sports qurux badan. Waxaan sameynay, waxaan ka dhignay 2 horyaal A-da iyo B-da. Insha Allahu Tacaala sare A-da waxaan ka soo gudbi doontaa 2 naadi. Waxay u soo gudbi doontaa sare A-da u soo gudbi doontaa sare A-dana waxaa ka soo dhici doonta 2 naadi. Waxay u soo gudbi doontaa sare B-da. Insha Allahu Tacaala waxaan rabnaa inaan dhammaan dhalinyarada sportska jecel inay mar walba nagala qayb qaato horumarinta sportska. Ayagana aad ayaan uga mahadcelinaa hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Waxaan rabaa inaan dhammaan naadiyaasha u soo gudbay wareega 8-aadka aan iraahdo waxuu ahaa ii sheeg inaad nagala shaqaysaan akhlaaqda si aan u helno ciyaartoy la jaanqaadi karto waxuu ahaa ciyaaryahanada Soomaaliya, khaasatan horyaalada ka dheela Premier League ee Soomaaliya ee Muqdisho. Insha Allahu Tacaala waxaan rabnaa inaan ka helno ciyaartoy sare ee ah oo matili karto state-ka, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka sportiska, haddii uu heer gobol yahay, haddii uu heer degmo yahayba soo igala qayb qaatay inaan horumarino sportiska. Dhammaan idaacadahana aad ayaan uga mahad celinayaa iyo warbaahinta mar walba u helan inay sportiska kor u qaado. Marxaladda marka garoonkana waa isaga jeedaan. Garoonku wuxuu u baahan yahay dayactir weyn, wuxuu u baahan yahay derbiyadiisa in wuxuu ahaa isheeg la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay in roog macbala loo helo. Insha Allahu Tacaala dhammaan ciddii ka qayb qaadan kartana gacmo furan aan u soo dhoweyneynaa.